magaalada Boosaaso ayaa waxaa soo gaaray ciidamo cusub oo booliis ah, kuwaas oo ka mid noqon doona ciidamada booliiska gobolka Bari. Dhowaan ayaa ciidamadani waxaa tababar ugu soo xiray magaalada Qardho madaxweynaha dowladda Puntland. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, gaashaanle sare Xuseen Cali Maxamuud, ay weheliyaan qaar ka mid a saraakiisha gobolka Bari ayaa ciidamadani ku soo dhoweeyey magaalada Boosaaso. Taliye Xuseen oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in magaalada Boosaaso ciidankan ay ugu tagi doonaan shacab wanaagsan oo amniga jecel, waxaana uu kula dardaarmay in ciidamadani aysan shacabka u adeegsan dareyska ciidamada. laakiin waxaa laga rabaa adoo dhifoon inaad haddana u dhibirso dadka oo waalidka iyo cardada iyo dadka maraya iyo shacabka dhammaantood waxa ugu muhiimsan inaad u dhibirso. Markaas aad cadowga helaysaa iyo kan xun oo kugu dhex dhumanaya markaad helaysa. Laakiin waxaa ugu muhiimsan inaad mar kastaba ishaadu furan tahay, gaari uusan si fudud kugu dhaafi karin, jeegboontiyado kale. Shaqada iyo waardiyaha dee waa shaqadiiniyo aada u garanaysaan iyada wax badan ku faalloonmayo oo nin kastoo uu garanayaa si waardi oota. Laakiin magaalo marka ka dhex qabato halkan guri ka soo baxaya, habar halkan ka soo baxayso, albaabkan gaari ka soo baxayo, wax kaluu noqonaya. Inika waxaa laga yaabaa sidii militarigii mararka qabtana u tababaran tiro xabaddu ay dhoonta saaran tahay neeba xabad aan cadow lagu ridin lama ridi karo, waa madnuuc. Sideedaba qof aa jooji kadho oo dhihi kadho istaag aa mar labaad istaag dhihi kadho inaa xabad ku rido ku joojiso looma baahno. Waa inaad joojiso adugu, toosh ku joojisayaa, hadalkaaga dheeraysayaa, dhawaaqaagu maqliyaa, xabaddu waa ina ka madnuuc. Sababta ciidan xabad iska ridaa waxay noqdaan waa dibshilu xumaa ka muuqanaysa. Marka taa ma qaadanay, waxaan qaadanaynaa midda in walba uu ilaaliyo qorigiisa, sababta xabadda cadowga ku ridaysaa yaysan si fudud kaaga fikan. Waa inay qoriga kugu jirta, waa inay qasnada iyo booshka kugu xiranta, waa inay ilaashataa rasaasaada, maa wax si fudud kaa fikan. Arrintan waxaan rabaa marka maanta waa qaybin doonaa ciidanka, sababta waxaan rabnaa degdeg inuu ku xirooda ciidankii kale oo shaqada ku jira. Ma doonayno inuu sii jiro. Waqti bay qaadatay intii aan isa sugaynay, waxaan halkan u taagnayn ilaa saakay inaan saakaba ciidanka qaybino shaqooyinkii fadhiyadii. Yuusuf Maxamed, SBC Boosaaso. Anugusa waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. Anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. Warmaahee run miya? Waa runtay. 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaho, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir. BC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. BC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC, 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 BC.